hay-adda baarista federaalka Mareykanka FBI-da ayaa ku dartay Fahad Maxamed Nuur liiska hay-adka dadka u doondoonaysa iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa musuqmaasuq lagu lunsaday in ka badan 5 milyan oo ka mid ah lacagii loogu talagalay quudinta caruurta xilligii cudurka COVID-19 sida ay sheegtay FBI-da. Fahad Maxamed Nuur ayaa baxsad ku jira tan iyo sanadkii 2022 waxaana loo haystaa doorkii lagu eedeeyay inuu ku lahaa qorshe qiyaano oo laga fuliyay barnaamijka federaalka nafaqeynta caruurta ee gobolka Minnesota. hay-adda ayaa waxay sheegtay in Fahad uu lahaa shirkad alaabad qaybiye ah iyo sidoo kale shirkad sheeganaysa inay cunto bixiso kuwaas oo lagu eedeeyay in ay heleen in ka badan 5 milyan oo lacagaha barnaamijka iyadoo adeegsanaysa qaansheegad been abuur ah. lacagahaas ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in kadib loo maray habab lagu qarinayo halka ay ku yimaadeen wararkaas sida ay u dhigeen lacag dhaqid. FBI-da ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay rumaysan tahay in Fahad Maxamed Nuur uu xiriir la leeyahay Soomaaliya isla markaana laga yaabo inuu haatan ku sugan yahay gudaha dalka. hay-addu waxay ku dhawaaqday abaalmarin dhan $150,000 oo la siin doono cid kasta oo keenta xogta horseedi karta qabashada iyo maxkamadeynta Fahad Maxamed Nuur. FBI-da ayaa sheegtay in Fahad uu yahay qofkii ugu dambeeyay ee lagu dara liiska dadka aadka u doondoonaysa iyadoo xustay in liiskan hore u horseeday qabashada 2 qof oo baxsad ahaa toddobaadyo gudahood markii la bilaabay. agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa sheegtay in liiskan cusub uu durba muujiyay natiijooyin wax ku ool ah isagoo xusay in 2 qof oo liiska ku jiray lagu soo qabtay Soomaaliya iyo Filibiin. Patel ayaa sheegtay in Fahad Maxamed Nuur lagu eedeeyay inuu xaday in ka badan 5 milyan oo loogu talagalay barnaamijka nafaqeynta caruurta ee Minnesota. wuxuuna intaa ku daray in kooxda aqalka cad ee la dagaalanka musuqmaasuq ilaa hadda ay daha ka rogtay musuqmaasuq loogu qiyaasay in ka badan 13 bilyan oo doolarka Mareykanka. FBI-da ayaa sheegtay inay sii wadi doonto raadinta dadka lagu eedeeyay inay lunsadaan hantida canshuur bixiyaasha Mareykanka iyadoo ugu baaqday shacabka inay la wadaagaan xog kasta oo horseedi karta soo qabashada Fahad Maxamed Nuur haddii aad rabto. sidoo kale waxaa laga dhigi karaa qaabka ay sheegeen in ay lacagahaasi ku bixin doonaan sida ay sheegtay hay-adda FBI-da ee baarista federaalka Mareykanka.